gudoonka sharaf tale een waxaan salaamayaa xildhibaanada ayaan iyagana si gaar ah u salaamayaa hawlwadeenada baarlamaanka laba su'aalood oo yar baan qabaa oo aan weydiinayo wasiirka beeraha laakiin intaan inoo gudbin waxaan rabaa inaan yar ka yiraahdo marxaladda baarlamaanku ku jiro xildhibaanada sharaf tale waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar walba aynu hadlayno waxaynu ku goodinaa inaynu nahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta waddanka oo inagoo madaxweynaha u codayno guddoomiyeyaasha u codayno ra-iisul wasaaraha iyo dowladdana aynu ansixino ujeedkeennu uu yahay inaynu nahay hay-addii ugu sarreysay waddanka laakiin sometimes markaan eegna habdhaqanadeenna waxaan u dhaqanaa sidii dad jooga suuqa xoolaha waxaa ila fiican oo ila wanaagsan oo aragti ila ah inaan fikradeenna kala duwan isku ixtiraano waa la kala fikir duwanaan karaa xildhibaanka uu ka firgi kur duwanaan kala xildhibaan kale laakiin ma aha in laysula tago sidii dad jooga maqaaxiyaha dhexdooda fadhiya in laysu wajaho ilama qurxoona waa talo anigu aan ku jiro kuwa isu jeedinaya aniga igaa jeedinaya aan ku jiro inaan u dhaqanno sidii dad mas-uuliyiina way ila fiicnaan lahay su-aashaan doonaya inaan weydiiyo wasiirka marka sharci la samaynayo ama xeer la samaynayo xeerku sidiisaba wuxuu leeyahay dhowr shay oo laga fiiriyo ma waxbuu ogolaanayaa ma waxbuu diidayaa ma waxbuu jihaynayaa mise waxbuu mamnuucayaa waa qodobada laga eego xeerka markaan eegay saddexdan buugay aada noo dhiibteen horta af soomaaliga ku qoran waxaan is idhi malaa high school year 12 baa soo qoray sharciyadan sharcigan qodobadiisa markaad u fiiriso qaar baa waxaad moodaa sheeko aan ahaynba sharci baa aan ahayn marka waxaa ila qurxoonayd inaad gadaal isugu fiirsataan wixii waxaan soo qoray iyo qaabka loo soo dhigabay inay yihiin below standard baarlamaan in la horkeeno cutubka saddexaad kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha hal su-aalaan rabaa inaan ka weydiiyo dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihayna hay-adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan waxay doonaan soo qaban karaan guryo dadleeyay geli karaan baabuurada ay baadhi karaan meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan sharciyad nooceeba baadhayaashan uma jeedo meel ay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasu soo qaadanayaa intaanu iska gelin guri reer leeyay goob ganacsi intaanu gelin waddanka foodo yaan laga dhigin hay-adaha u xil saaran hadday noqoto c i d-da nabad sugidda laakiin haddii kormeero la yidhaahdo qofka gaadhigiisu istaajinaya wuu baadhaya isagoo aan wax sharciyada u haysan waxaan u arkaa inay gef ku tahay nidaamka dowladnimada qoladii waxaan soo qortayna inay dub isugu laabtaan ama u jiheeyaan hay-adaha dowladdu inay iyagu yihiin kuwa baadhaya laakiin kormeere lagu soo xulay 4.5 oo aan la garanaynin shaqadiisa inuu garanayo waxaanu baadhaya ay tahaa in la yidhaahdo guryaha reeraha iyo gawaadhida iyo goobaha ganacsi iyo wuxuu doonu ka samaynayaa khalad baan u arkaa dastuurka iyo nidaamka waana mahadsantihiin